waan gartay maxamed adoo soo koobaya maxaad is leedahay sanadkan yaa koobka qaadi doona saadaashaada farxaano inkastoo premier leagu uu yahay meel yaryarka iyo waaweyn kuba aadan kala fahmayn oo kooxo yaryara iyo kuwa weynba ay isku mid yihiin washam waa suuqa galaysa ciyaartooy boqolaala ka bixinaysa ana waxay la tahay sanad ciyaareedkan inkastoo adag tahay manchester city in ay difaacan karto ayaa loo badinayaa oo yacni tan iyo laba kun todobadiina ma dhicin in koox ay difaacato laakiin waxaan malaynayaa in man city inay dadaali doonto oo ay ku qaadi karaan mar kale maxamed qadar aad baad u mahadsan tahay adiga iyo cabdirasaaq xaaj assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal meel weliba ahood adduunka ka joogtaan saaxiibayaal waa mar kale iyo muuqaalo kale oon ugu hadlayno manchester city oo ku guuleystay ciyaaraha premier leaga sabaaldeg weyn baana ka soconaya magaalada manchester manchester baryahan uma ahan red ee waa blue yaxni manchester ma gaduudno oo waxay noqotay blue oo nimankan sheekh mansuur baa la wareegay marka nimankii inkaarnaana horyaalka waa laga qaadayo inkaartu toodu waa nimanka soddon jir bay gaartay manchester city baana markan ka qaaday liverpool wuxuu ahaa sanadkii ugu fiicnaa ay dagaalameen haddana waa ka horyaalku laga qaaday marka sanadkan runtii wuxuu ahaa sanadkii ugu adkaa ee noloshiida soo arkayo ciyaaraha ingiriiska premier leagu taageerayaasha bartida channelka youtube-ka ku xiranna waa sanad ay ugu wareereen mar cimaamada man city aan ku tuuray maalin waa iska liverpoolaysnaa maalin waa manchesteraysnaa anigu sida aan wax yeelo ama wax utabiyay ayaa waxay tahay qofka badiyana cimaamada ku tuuro ka laga badiyana inaan maradu karido yacni kubadda cagtu waa entertainment yacni wax lagu baashaalo weeyaan laakiin haddaan maalin walba aan kooxdaadu faaniyo adugu waad ku caajisaysaahiyo waxaad leedahay ninkii maxamed qadar baryahan anigu cimaamada nagu tuuray ad ii leedahay anigu waxaan rabo marka inaan ku wada baashaalo markii hore soomaalidu waxay lahaan jirtay meel fagaaro la isugu yimaado cayaaraha lagu daawado oo waa lagu falanqayn jiray waa lagu murmi jiray waa lagu qaylin jiray waa lagu baashaali jiray waa la isku feeri jiray waxbay iska jiri jiray laakiin hadda in badan soomaalidu meel isugu yimaadaan cayaar kama daawadaan qof walba gurigiisa ku cimaamadana wuxuu leeyay horeyga tag buuqbuuqii maba rabe qof walba qolkiisa hoosta ka xirinaa haddii laga badiyo marada ka dhacaysa soo ma ahan asiga le qol isku xira aan ooy albaabkii xira asiga lenba uu qabsanaya ooyintiisa ama ha guryamo ama ha riimo ama waxba si buu samaysanayaa marka anugu marka waxaan ugu talagalay kan badiya nicmada ku tuuro kan laga badiya inaanu marada karido xilli ciyaareedkan marama badan man city baan marada ka soo riday aan aad ugu soo riday mar liverpool baan ka soo riday hadda ugu dambeyntii calaayi xal city ba horyaalku qaadadayo marka waxaan muuqaalkan ugu hadlayaa marka premier leaguii soo gabagabooway ee man city ay ku guulaysatay waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay horyaalka difaacata muddo 10 sano ah marka ta kalena manchester city haddii cimamada lagu tuuray kolba cimamad kaleaad garabka ku haysataan ma garanaysaan miya haddii aad manchester city ku tuurteen cimaamadoodu cimaamad kale garabka idiin saaran waana cimaamadii maxamed qadara garabka idiin saaran waa 8 bil baan isla soo wada macaanay oo aan qaarna habeenna qaar la wada murgooday marna la wada farxayay marna liverpool ay farxayeen marna city ay farxayeen laakiin man city haddii cimaamada lagu tuuray waan cimaamadeedan laygu tuuraa maad ogtahay maxay tahay cimaamada maxamed qadar lagu tuurayo saadaashii premier leaga runtii bilowgii horyaalka premier leaga waraysi aan siiyey b b c-da laantaafka soomaaliga ee b b c-da oo ah warbaahin ka mid a kuwa ugu weyn waddankeenna soomaaliya kuna faano ayaa iga waraysatay ciyaaraha kan premier leaga iyo sida uu noqon karo waad ogtihin sanadkan waxaa lagu tilmaamaa horyaalkan kii ugu darnaa abid waxaa horyaalkan lagu tilmaamaa inuu yahay kii abid ugu adkaa ee lagu tartamo ayaa lagu tilmaamaa bal ka waran haddii lagu yirahdo horyaalkan saadaali weliba iyadoo kulankii ugu horreeyay premier leagu la ciyaaray runtii waa waxay aad u adag tahay waa wax ay aad u adag tahay weliba in aan saadaal ka bixiyo horyaalkii abid ugu darnaa horyaalkii abid ugu adkaa inaan saadaal ka bixiyo waxay la noqotay waxaanan macquul ahayn inaan saadaashiidii ay rumoodo maxaa yeelay bilowgii xilli ciyaareedka markii la ciyaaray kulankii ugu horreeyay premier leaga bishii agoosto 12-keedii bay ahayd markay ciyaareen man city arsenal oo ciyaarihii premier leaga la wada ciyaaray ayaa lintafka soomaaliga b b c-da weliba qaybta telefishinku saaxiibkay farxaan maxamed jimcaale iyo falanqeeyaha weyn ee ciyaaraha siraad iyo aniguba aan ka wada qayb galnay falaqaynta iyo saadaasha ciyaaraha premier leagu waxay noqon karto 8 bil ka hor ayaanu ahayd markii aan wareysigan bixinayay 8 bil ka hor ayaan sii saadaaliyey in horyaalkan ay ku guuleysan karto manchester city xerta sheekh mansuur waa inay rumooday maanta yacni todobaadka way rumooday oo way dhacday iyagabaana ku guuleystay marka waa runtii in ay midaas noqon kartan maan u malaynayn xilli ciyaareedkaba saadaashaydu markii lay weydiinayay uu igu yiri saaxiibkay ninka la yidhaahdo saaxiibkay farxaan markuu yidhaahaye maxamed qadar oo saadaal ciyaaraha premier leaga runtii waan jireeyey
moogta hay waxyaabaha qaar ku orod magalan way horyaalkan premier league waan madaxbaan ka dareemayay yaani liverpool iyo city inaysan isku dagaali doonan madaxbaan ka dareemayay waliba wareysigu ay ku jirtay inaan ku dhahayo labadan uu kan waxay noqon doonaan ku ugu cad cad ee premier league ku tartami doono marka labadaas iyagu ku tartami horyaalku in premier league aad ogtahay ilma yar aanu jirin koox weyn aanu jirin ilmi iyo weynki isku mid yihiin inaad premier league saadalis wax macquul ma ahan markaas oo ugu yari bal premier league ka waran ayaan madaxa waxa markaas ka sii dareemayo ka ishaaray madama liverpool ay soo adkaanayso dadaal badan ay sameyn karto laakiin wali waxaan sii arkay premier league guuleysan karto manchester city sidii baan noqotay todobaadkan oo marka 8 bil ka hor premier league kulankii ugu horeeyay marka la ciyaaray saadaashii aan bixiyay 8 bil kadib premier league markuu soo gaagoweyna sidii bay noqotay manchester city baan ku guuleystay ciyaaraha premier league oo runtii aad baan ugu faraxsanahay in ay rumowdo mid kamida saadaashiida ciyaaraha runtii ciyaaro badanna waa saadaaliyay oo ku saabsan Champions League kii ay Madrid ka qaadisay Liverpool waa kiyan iriba hadii Liverpool la garaaci waayo oo dhagaha laga jafi waayo magaalku waan xaqaya waatan indiri oo dadka ee Maxamed Qadir oo joog ma Liverpool baad saas u yeesaysa waatay dhacday Madrid baan koob ku qaaday waatan saadaaliyay Atletico Madrid iyo Real Madrid markay ciyaarayeen in Atletico laga qaaday koobka Real Madrid ay qaadaysan waatan saadaaliyay laakiin horyaalku inaan saadaali Ingiriisku waa wax ugu daran haddana horyaalka Ingiriiska oo aan saadaalisan ciyaareedkan muddo 8 bil ka hor bilowgii Premier League kulanka kuwad markaa la ciyaaray inaan ku guuleystay yaani aan saxay inaan yaani runt yaani aan abaaray sida wax noqon karaan waa waxaan aad ugu faraxsanahay runtii marka aad warbaahin weyn oo sida BBC do kale inaad la hadasho oo aad ciyaarta saadaaliso oo yaani aad saadaaliso in horyaalku meesha ku dhawaan karo ay noqoto Manchester City waa waxaan waxaan aad ugu faraxsanahay marka kolba u dhiman yahay ummadan yahay haysan iska soo tuura yaa iska soo tuura waxa aanu garabka lagu haysan ba tan kalena anigo saadaashii Premier League ee sanadkan Manchester City ay qaadi doonto haddana horyaalku intaan ka hadlay waxaa taa codkaygu u badnaa in badan si dadku ay ka dareemayaan Liverpool ba u badnaa oo waxaan aanu Liverpool in horyaalka Premier League ku guuleysan karto anigoo saadaal weyn dhiibtay oo saadaal weyn siiyay BBC da anigoo siiyay haddana markii aan la hadlay asxaabtiida iyo idaacaddu markaan ka hadlay Sportiga Goal FM markaan ka hadlay iyo channelka YouTube markaan ka hadlay wax afkiga in badan u badnaan jiray Liverpool sanadkan inay wax badan sameyn karto waa waxaan lahaa Liverpool sanadkan horyaal bay u socotaa nimanka wax lagama qaba karo nimanka lama jooji karo nimanka beel bay u socdaan yaani November markii la marayay iskaba dhaaf December ayaan Liverpool arkayay oo aan dhahay Liverpool sanadkan wi qaaday kartaa horyaalku marka inaan saadaaliyay oo aan inay saadaashiida saxmato dartad umaan rabin inay wax walba u dhacaan waxaan mar walba si cadeynayn lahaa Liverpool baa sanadka horyaalku qaaday karta Liverpool waa dhowdahay Liverpool waa kacsantahay baan lahaa markaan ka hadlayna Manchesterina hadii qaad aniga og inay ma taqaana saadaashu ay rumowi karto haddana Liverpool iyo Man City si isku mid baan uga hadlay xilli ciyaareedkan oo haddaan ba ciyaamada ugu badan aanba ku tuurin Liverpool dadku waxay lahaayeen oo Maxamed Qadir naga daayaqay haddaan Man City nahay adigu ba niyo waadna kurkurtaayo Liverpool baad ma taqaana ciyaamada ku tuureysa anu sideedaba waxaan jeclahay ninka kacsanayna ciyaamada ku tuuro runtii adigu waad kacsanayda waxaa tii nimanka 14 ciyaar la soo dhaafay badiibaad tiino Liverpool shubay iska garaacay haddana laakiin ciyaaraha ka hor anu waxaan ahaa mid ma taqaana idin ahay ariska jira warmarada dhici doonta wariyay banooniga naclaab ugu wayaan waan idin bay jiray mooyaane si kale idan kaga soo horjeedin marka waa yahay waxaan marka aan muuqaalka idin kula wadaagay waxa ahayd saadaashii Premier League ee sanadka ee aan siiyay BBC da oo saxmatay yaani rumowday ayaan halkan idin kula wadaagayo runtii wuxuu ahaa sanad cajiib ah maan islahayn saadaashan baa rumowi karta markaan arkay Liverpool awoodda weyn ee qowdda weyn ee qatarta badan markaan arkay walow City ay inuu awood weyn weeyeesatay ee haddana maalinta ugu dambeysay horyaalka la isla soo gaaray marna ma isdhihi karin horyaalkan ayaa marba saadaashiisu ay ku saxmi kareysa bal waxaan ka doonaa insha Allah mar kale hadii sanadka dambe ay saadaashoodu ma rumowi karto kolba hadii City marka la yiraahdo horyaalay Maxamedow City miyey saddexaysan doontaa ama laygu yiraahdo miyey Liverpool in kaartu ka bixi doontaa waa ku isku soo dunsan jirsaday horyaal aanu iska tuura waxba garabka lagu haysanin aan gartay maxamed aad soo koobay maxaad isleedahay sanadkan yaa koobka qaadi doona saadaashaada farxaan inkastoo premier league uu yahay meel yar yar ka iyo weyn kuwa aadan kala fahmay oo kooxo yar yar ay ku weynba ay isku mid yihiin wasaxan waa suuqa galaysa ciyaartoy boqolaal ka bixinaysa aan waxa la tahay sanad ciyaareedkan inkastoo ay adag tahay Manchester City in ay difaacan karto ayaa loo badinayaa oo yacni tan iyo laba koodobadeena ma dhicin koox ay difaacato tan iyo laakiin waxa maleeynayaa in Manchester City inay dadaal doonto oo ay ku qaadi karaan markale Maxamed Qadar aad baad u mahadsantahay adiga iyo Cabdirisaaq Xaaj